calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warkaafiinimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jimca soo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada muqdisho ama xeebta jasiire isla markaasina ciidamada harmacad ayaa xasuuq ba'an loo geystay halkaasi oo lagu dilay sargaalkii hoggaaminayay oo mar dhow la dalacsiiyey isla markaasina ciidamo macawisley ahaa uu hoggaaminayeen nin lagu magacaabo talayalaan dheere ayaa wararkii ugu dambeeyay ka soo baxaya dagaalka maanta oo saacado ka socday deegaanka jasiire ee duleedka magaalada muqdisho ayaa sheegaya in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba halkaasi uu ka dhashay ciidamada booliiska gaarka u tababarnay harmacad iyo maleeshiyaad macawisley ahi ayaana u dhexeeyey dagaalkaasi waxaana muddo dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xooggan ay soo food saartay kadib markii dagaalku in muddo ay socday maleeshiyaadka macawisleyda ayaa doon qaad ka soo dejinaysay xeebta waardiyana ka ahaa xilli ciidamada harmacad ay isku dayeen inay qaadkaasi sharci darada ahi halkaasi laga soo dejiyey ay la wareegaan isla markaasina dagaalka sidaasi ayuu ku dhashay ciidamadani oo aad u hubaysnaa ayaa waxay u babac dhigeen ciidamada sida gaarka u tababarnay harmacad ciidamada harmacad ayaa waxaa ka geeriyooday sargaal dhallinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay cabdicasiis axmed maalin guur bil ka hor ayaa loo dallacsiiyey darajada xidigle allaha u naxariistee sargaalkaasi ayaa ku dhintay xaaladda ayaa markii dambe caadi ku soo laabatay dhowr jeer ayay ku dagaalameen ciidamada harmacad iyo maleeshiyaadka macawisleyda ahi deegaanka jasiire ee duleedka muqdisho maalin dhexdaas ayay ahayd markii halkaasi ku dagaalameen isla markaasina ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya halkaasi lagu dilay waxaa la xaqiijiyey geerida cabdicasiis axmed maalin guur oo ahaa askari si daacad ah ugu adeegayay dalkiisa iyo dadkiisa wuxuuna mar walba naxariis u muujin jiray caruurta iyo dadka waaweyn wuxuuna si fiican ula dhaqmi jiray dhallinyarada qaarkood taliyahani ayaa baraha bulshada lagu wareejinayaa sawiradiisa asiga oo la sawiran ciyaal isla markaasina gacanta haysta wuxuu ku geeriyooday dagaalka harmacad saaka ku qaadeen ciidamada uu maamulo taliya laandheere dagaalka oo ka dhacay jasiira ayuu ku naf waayey taliyahaasi si kastaba ha ahaatee taliya laandheere ayaa maalmihii u dambeeyey la sheegayey inuu halkaasi ciidamo aad u fara badan ku haysto isla markaasina marar badan ayuu ka soo muuqday baraha bulshada ama gaar ahaan qaybaha youtube-ka dhinaca kale xog xasaasiya guddoomiyihii gobolka gedo dowladda federaalk soomaaliya oo xilkii laga qaaday iyo mid cusub oo loo magacaabay wasiirku xigeenka arrimaha gudaha jubbaland mudane cabdiraxmaan maxamed xuseen oo haatan si dhow ula shaqeeya dowladda soomaaliya ayaa xilka qaadis u sameeyey maamulka gobolka gedo ee garabka dowladda federaalk soomaaliya kadib wareegta uu soo saaray maanta oo ay tahay 14-ka bisha janaayo wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in xilka looga qaaday guddoomiyaha gobolka gedo cismaan nuur xaaji macalimo iyada oo xilkaasi loo magacaabay guddoomiyaha cusub oo lagu magacaabo axmed bulle garaad macalimo oo xilka hayay wixii ka dambeeyey tan iyo markii ciidamada dowladda la geeyey gobolka gedo ayaa waxaa lagu eedeeyey xil gudasho la'aan ku aadan shaqadiisa sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah ula wareego xilka loo magacaabay iyadoo sidoo kale laamaha amniga la amray inay la shaqeeyaan xilka qaadista ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe ay ka sii daraysay xiisadda gobolka gedo ee dowladda dhexe iyo jubbaland waxaana sidoo kale ay arrintaasi saameyn ku yeelatay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaysa sanadkani dhinaca kale james iswan oo gaaray magaalada baydhabo xilli lafta gareen uu doorasho qorsheynayo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james iswan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey james iswan iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin madax ka socotay hay-adaha kale ah IOM iyo OCHA ayaa kulan albaabada u xiran waxa ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda adag ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin gargaarka iyo saamaynta ka dhalatay anyaxa safarka ergega qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkiisii yahay ismariwaaga doorashada ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka koonfur galbeed ayaa ka mid ahay maamulada daabacsan dowladda dhexe iyadoo la filayo inay bilowdo doorashada gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee soomaaliya fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweyne farmaajo qabiilkiisa ayaa waxa ay u aareen saraakiishii bilihii lasoo dhaafay lagu dilay deegaano ka tirsan galgaduud ayaa iminka 5 qofood lagu xasuuqay deegaanadaasi ayagoo u aaraya raggii laga dilay deegaanka xirsi lugey oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada balanballe ee gobolka galguduud waxaa shalay galab
hal goob lagu dilay shan qof oo shacab ahay iyadoo laba kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ahi dadkaasi oo ku sugnaa hal guri oo ku yaala deegaankaasi waxaa soo weeraray rag hubaysan kuwaasoo rasaas huuyay guriga ay ku jireen raggaasi waxaana goobta ku geeriyooday shan nin halka laba kale oo ay soo gaareen dhaawacyo halis ah loola cararay degmada Gurceel magacyada raggaasi la xasuuqay ayaa kala ah kow gaarana cawil samatar labo cabdi xirsi carabka iyo saddex cabdiyare maxamed ow faarax afar cadaawe xirsi lugey shan ibnu cali dheere xirsi cawaale wasiirka warfaafinta galmudug axmed shire falagle oo falkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadani ay daba joogto tii bishii hore lagu laagay saraakiil ciidanka xoogga dalka islamarkaasina qaraabo la ah madaxweyne farmaajo iminkana madaxweyne farmaajo qabiilkiisii ay u aareen shantan qofna sidaa lagu dilay sagaalkii bishii hore ee deseembar ayaa meel aan ka dheereen goobta lagu dilay dadkaani waxaa lagu weeraray saraakiil ka baxday Gurceel oo u socotay balanballe kuwaas oo laga dilay lix nin waxaana weerarkaasi ka badbaaday saddex kale wasiir falagle oo la hadlaya v o eda ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku baxeen goobtii lagu dilay dadkaasi islamarkaasina ay xoogga saarayaan sidii loo soo qaban lahaa raggii geystay falkaasi degmada balanballe ee gobolka galguduud waxaa ka taagan dagaal daba dheeraaday kaas oo u dhexeeya beelo asal ahaan ka soo jeedo magaalooyinka Gurceel iyo caabud waa kuwaas oo ay ka soo kala jeedaan saraakiisha la laayay bishii hore iyo kuwa shalay halkaasi lagu laayay dhinaca kale isla galmudug oo ka hadashay weerarkii lagu laayay dadka shacabka ahaa dowlad goboleedka galmudug ayaa si kul uga hadashay weerarkii shanta qofood ee shacabka ahaa ee lagu laayay duleedka magaalada balanbal ee gobolkaasi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka galmudug ayaa waxaa loogu tacsiyeyay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka xirsi lugey iyadoo ugu tacsiyeysay eheladii iyo qoyskii ay ka baxeen dadkii halkaasi lagu laayay sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ay isku xil saarayso sidii xal loogu gaari lahaa colaad beeleedyada soo laalaabatay waxaana loogu baaqay laamaha amniga galmudug inay gacanta ku soo dhigaan dadkii dhibaatadaasi geystay wasaaraddu waxay xil gooni ah iska saaraysaa sidii loo xakamayn lahaa colaadaha noocan ahi iyo kuwa lamidka ahi waxayna laamaha amniga galmudug amraysaa in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii dhibkaasi geystay lagana hortago inuu dhib kale ka dhaco deegaanadaasi dhinaca kale cumar finish oo lagu wareejiyey shaqo ay hore u haysay wasiir fawsiyo oo ah caafimaadka guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa kulan la qaatay wasiirka caafimaadka fawsiya abuukar nuur iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka soomaaliya kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii gobolka banaadir loogu soo wareejin lahaa gacan ku haynta maamulka caafimaadka kaasi oo ay hadda gacanta ku haysay wasiir fawsiya ujeedka kulankani oo ahaa sidii loo dedejin lahaa adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo ay bixiso wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa waxay dhiseen guddi laba geesood ahi guddiga cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo gobolka banaadir ay wada dhiseen ayaa waxay ka wada shaqayn doonaan sidii gobolka banaadir loogu soo wareejin lahaa maamulidda xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka banaadir wasiir fawsiya oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in guddiyada labada dhinac ay xoogga saari doonaan sidii bishan gudaheeda xarumaha caafimaadka ugu wareejin lahaayeen maamulka gobolka banaadir oo uu horkacayo cumar finish sidoo kale guddoomiye finish oo ka hadlay kulankaasi ayaa isaguna sheegay in qorshahani ay kula wareegayaan caafimaadka uu wax badan ka bedeli doono tayada caafimaadka ee gobolka waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka gobolka banaadir uu isbeddel wax ku ool ahi ka samayn doono caafimaadka dalka oo wajahayo xaalado kala duwan maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa dhammaadka bishaani wada saxiixan doona heshiiskaani loogu wareejinayo gobolka maamulka xarumaha caafimaadka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid